da bo diyaarsi da u jeedid qaybtan waa qaybtii quruxda badnaad ee dhaqida ee sa u jeedid waxa waaye dhaqid aad iyo aad u qurux badan ayaa halkan ka socota ee qaybtan face-ka waaye aniga sida hadii ugu sheegayna face-ka la ii dhaqa ma jecli ee laakiin dhalinyarada aad ay u jecel yihiin arintan ku saabsan ee face-ka waxa u jeed mashiin casri ah oo maxaa la yiraahdaa oo aad ku soo jiidanaya oo meeshii qofka tusaalahaan wuxuu ka dhigayaa nadiif ka sii dhigoya halkaas waxaa kasoo umataatiga halkaas ka soo baxayo waa umataati aan inaba caadi ahayn oo cajiib ah waa hagaag ar yaa ciidda klaasig barber ka jaranaya oo saaxiibadiisa u jaakeenaya wardaa wade ka jaro klaasig barber oo ku jaakee saaxiibkaaga saaxiibadaada asxaabtaada waxaa aad iyo aad mukhtar guudo ka war alaabta quruxda badan facebook ya alaabsaane maada mukeef oo geesa uga socdaa kor mukeefka kor ka socdo ee klaasig ah barber kor ugu socdaa qayb kan wuxuu ugu sii socdaa maxaa la yiraahdaa facebook ku sii dhacaya wasakhdii uu baabi'inayaa marka ha baalkan umitaatiga maxaa wayaal isdhiin wasakhdu sii baabi'inayaa wajiga wuxuu noqonayaa fresh weliba haddana waxaa fadhiya yarka local kicinaya waa tiimka durdur media waaye qaybaha commentiga waa madaxa commentileyda waaye positiveka legend waaye marka classic barber maadaama classic uu yahay v i b yahay barberi uu caalami yahay ayaa marka qof kasta oo culus maadaama aani meesha laygaga jaray mafahanta hadda fiiri hooshan socoto umitaatii halkan ka soo baxaya facebook ku dhacaya face markuu ku dhaco wuxuu ka dhigayaa maxaala inaba caadi maaha ayay hoosha way socotaa caadi maaha caawa iyo hadda daawaday haddii hadda aana daawanaysid oo aad tinta jaranin wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka weheliye markaa xoogaa weheliye soo dhaaftid dhinaca oo dabku soo dhaaftid haddii aad aroos tahayna hadda imaawa haddii aad aroos tahay hadda imaawa ma fahamtay gacmo furan ayaa halkan laidinku soo dhaweynayaa kale ilaab waxaan filayaa waxaa u jeeda facebook hadda toos u saameynaya facebook ayuu ku dhacayaa hadda facebooka fiiri umataata weligeed mashiin qof lagu soo aadinaa weligeed maala sheegbaabiyada jooga caalami waaye baabiya magala jooga oo ka aragtid caalami waa ciyaalka xaafadda maaha shakiin iyo shanla maaha classic magacaba ka garo quruxda iyo haybadda waxaa hogaamiya iyo nadaafadda iyo mukeefka meesha ka jira suban pure cylon baalbeeriga classic wuxuu saaran yahay suban pure cylon oo ah goob lagu qurxiyo dumarka soomaaliyeed marka maadaama dumarkii la qurxiyo waxaa ku dhigan goob raggii lagu qurxiyo marka tusaale ahaan haddii qof oo baby cash ah oo maxaala uu joogo qaybta oo ku jira ishek suban cylon ninka tuu ka jaranaa classic buu ka jaranaa wasba inta iida oo macnaha oo bukuyeer loo marinayo oo qoftiisa ama saaxiibtiisa loo marinayo ayuu haddana asana iska qurxinayaa waa umitaata aan inaba caadi ahayn waa goob aad iyo aad kuu soo jiidanaysa classic faceka waxa uu ka dhigayaa mid aad iyo aad u sareeya wasaqdii ayuu ka bixinayaa balbiyerigiisa u jeedid caalami waaye dhexdiisaa ka fahmi kartaa goob kasto shaqada siday u socoto iyo quruxda marka wax waliba tayada waay daawadahana daawanaya hadda ee lambarka shashada kaga muuqda waxaaba qualityga waxaana number one ah qualityga number one ah ilaa qualityga tusaale ahaan hadda fiiri shacabkeenna hadda facekii marka waxaa toos u garaacaya umitaatigii wasaqdiya bixis waxaa imaanayso jirkiioo nadiifa soo baxay waa goobtehe meel kale ma aha classic adileeba haddii meel kale ku kadsoontid oo macnaha waa classic barpier magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya ee muqdisho soomaali isbishaaliste xireen maasha allah kal ilaamsa qurux badan aad iga waxaan ku suganaa somali specialist hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer
بشارو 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 مع مشا اسبيتالكا صومالي سبيشاليست اسبيتال وحالو ورجل نيا ان قيبتا الكا اسبيتالكا قيمة دميس بلاران لغو سميي مناسبة دا بشا بركيسان اي رمضان اوغي قيمة دميس تان ايا سعون دون تاين تلوغو دجرو بشا بركيسان اي رمضان ايضو الكا هوري لغو حرين جري بقول يكونتن دولار حاتن لغا ديجي بقول طبان ايشان دولار كوري هزبا حالكا قفك دونيا ان لو حرو qayb ka mid ah ilkaha tusaale koro kale ama hoos kale laga dhigay kaliya $80 fursadan ayaa waxa ka faa'iideysan kara dhalinyarada isku jira hablaha iyo wiilasha kuwaas oo jecel inay qurxiyaan afkooda sidoo kale waxa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhamaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan hadaba ka faa'iideysi waan fursadan oo yaa lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialty Hospital asxaabti YouTube ilkaha ganaa ii soo xir shaadisa u dheeteen waa kana gani waa idinka soo xir waxaa kala xiraa isbitaalka ku yaala xaafada KBB degmada Hoodan ee magaalada Muqdisho inta u dhaxeysa isgoysyada Tarbuunka iyo KBB ama waa wixii intaas dheer oo macluumaad ee taleefanka barada shaashada kaaga muuqda rukunkeeda islaanka ee Ramadaane